dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabeelle ayaa tababar loogu furay dhalinyaro ay tiradooda gaaraysa 200 oo askari oo ka kala yimid Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe. Waxaana tababarka bixinayay saraakiisha booliska Amison. Waxaana xafladda ka soo qayb galay wasiirka amniga Hirshabeelle Abduqaadir Aadan Jeelle, taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhiciso Xasan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyro Makraan, iyo saraakiil ka tirsan booliska Amison ee bixinaysa tababarka. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhiciso Xasan. Maanta waxaan u taaganahay in la furo tababarkii ciidankii ugu horreeyay dafcadii ciidankii booliska Hirshabeelle oo aan xeradii booliska Hirshabeelle aan ku furnay waa kuwa inta taaganad u jeedin. Tababarkaasna waxa uu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doona dafcadda 2aad. Mudane wasiir waa 200 ugu horreysay ku soo dhowow. Sidoo kale asagana waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyro Makraan. Baadsalaan aad iyo aadan maanta ugu faraxsanahay inay bilaabahayso difcadii ugu horreysay ciidamada booliiska ay yeelan doonto maamul goboleed Hirshabeelle oo yeelan doono. Waxaan taaganahay xeradii tababarka loogu furayay difcadii ugu horreysa oo dhan 200 oo askari. Waa arrin aad iyo aad iyo ifafaale aad u wanaagsan maadaama maamul goboleed Hirshabeelle oo ahay maamulada kuwa ugu dambeeyey ama ugu yaraay oonan haysan ciidamo booliis oo adeegyada bulshada maaragtay kaafiyo. Waxaan rajaynaynaa inay tahay ifafaaladii ugu wanaagsaneed. Aad iyo aadana maaragtay ugu faraxsannahay in ay maaragtay ciidamada tababarkooda maanta uu bilowdo. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonaan ilaa Hirshabeelle ciidamo ku filan laga helo tababarka sidaas inuu maaragtay hadday koorsada kuwan loo xiro kuwa kalena in la soo xiray doono hadduu Ilaahay raadiyo. Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga Hirshabeelle Abduqaadir Aadan Jeelle. Qayb qaadatay in maaragtay arrintan ay hirgasho ee ugu horreeya madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda federaalka Soomaaliya ma noqon doonto insha allah 200 ugu dambeysa waxay noqon doontaa 200 ugu horreysay. Waxaan rajayn doonaa insha allah dad tayale inay kasoo baxaan. Waana u mahadcelinaynaa dadkii intii nagala shaqeysay. Waxaan si cad maanta u furnay xeradii ciidanka booliska Hirshabeelle dufcadii ama baashkii ugu horreyn waa 200 oo maaragtay booliis ah oo iskugu jiro rag iyo dumar. Insha allah waxaan rajayn doonaa inay guul ku soo dhamaanto. Muddada ay socon doonto tababarkoodu waa 3 bilood. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Waa mahadsantahay dhammaan waxay ka kala yimaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle degmooyinka iyo tuulooyinka inta maaragtay suurtagalka. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Star TV, Jowhar.